tartanka wadarada fudu ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada muqdisho tan iyo burburkii soomaaliya kadib tartankani waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha marwo khadiija maxamed diiriye oo kaashanaysa maamulka gobolka banaadir iyo duqa magaalada muqdisho mudan cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso waxaana ay gaareen in dhalinyarada ka qayb gashay tartankaasi 1500 oo dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ayaa halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada muqdisho uu si qurxan u dhacay islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aada uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore waxaa farxad noo wada ah in maanta dhalinyaro soomaaliyeed oo isugu jira wiilal gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini maratoonka muqdisho iyadoo aada u jeedaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhalinyarada sida ay uga soo wada qayb galeen sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhalinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid allaal ciddii ka qayb qaadatay weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay iyagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkoodu diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17 degmeed oo gobolka banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayna maanta in tartankii dhaco biladaha ayaabaan bixin doonaa habeen dambe xarunta gobolka banaadir haddii allah awoodda la ogolaado shuxshuxa yeeraysa dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira marka hal diidaysa maqaarka dowladdooda ma weyso hore waxaa u barateen wasiir khadiija bidix u jeesatay laakiin midigaa fiicnaan jirtay maanta ishii bugtay ku bikaacso xamar waa madhaafan waana lagama maarmaan wabillaahi towfiiq suhayb shafeec maxamed star tv hargeysa